dhibaatadii ka dhacday beledweyne su'aalooyin ku saabsan lacagtii loo aruuriyey reer beledweyne aaway halkay ka baxday yaa qaaday dadkii ma loo geeyey iyo mahad celin ku socoto qof kastoo ka qayb galay alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah walaalayaal meel way joogtaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu maanta kilibkeenna waxaan ka sheekeynaynaa walaalaheenna reer beledweyne dhibaatada gaartay soomaalida meel walba ay joogaan gudaha iyo dibadda waxay qabteen wixii walaalaheena loo gudbiyey iyo reer beledweyne waxay ku soo jawaabeen dhibaatadii beledweyne ka dhacday ayaan rabnaa su'aalo inaan iska weydiino su'aasha koowaad walaalaheena reer beledweyne ma caawino lacag ma loo aruuriyey su'aasha labaad lacagtii loo aruuriyey ma gaartay oo ma la siiyey arrinta saddexaad yaa caawiyey yaa garab istaagay yaa u istaagay arrintaas iyo arrinta afaraad mahadcelin iyo duco qof kastoo ka qayb galay arrintaas siduu rabo ha aaga qayb galo walaalayaal su'aalahaas waxaan u weydiiyey dadka qaarkood alaa su'aalooyinkaas inay isweydiiyaan su'aalooyinkaas laakiin intaanan ka jawaabin waxaan rabaa inaan idinla wadaago shacbiga soomaaliyeed wanaaggiisa walaalayaal dowladdii soomaaliya markay burburtay 1991-kii soomaalidu waa qaxday adduunka meel walbay kala galeen afrika qaara u qaxay carabaha qaara u qaxay yurub qaara u qaxay maraykanka qaara u qaxay austreeliya qaara u qaxay haddaan si kala dhaho maanta ma jirto waddan adduunka ku yaallo ama qaarad ma jirto ilaa qof soomaali waa laga helaa ama qof ha noqdo ama faamil ha noqdo waa laga helaa saasaan u kala firdhisanay ilaahay subxaanahu watacaalaana waxaan weydiinaa qof walba meeshuu joogo inuu ilaahay ku ammaansado ku xifdiyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aakharadiisa iyo adduunyadiisaba ku xifdiyo soomaaliya hooyadii waddankiina ilaahay subxaanahu watacaala noo hagaajiyo dadkiina uu isu keeno quluubta ugu muhiimsane quluubta soomaalidane isu keeno isna jeclaysiiyo aamiin dhaha maalmo dhaweyd beledweyne waxaa ka dhacay fayadaanaadaa ka dhacay ama webigaa soo dilaacay aa soo fakaday dad badan ayaa guryahooda waayeen dad badan ayaa businesskooda waayey dad badan ayaa qaxay dad badan ayaa dhammaaday dad badan ayaa xanuunsaday dhibaato weynaa dhacday dhibaatadaas oo shacbigii waddanka jooga ama magaalada dadka reer beledweyne oo ka soo fakatay iyo keligood handhal green waayeen dowladdii iyo shacabkii soomaaliya meel kasii joogeen oo usoo gurmadeen shacabkii soomaaliya bannaankii joogeyna sidoo kale ayagana way soo gurmadeen qof walba meeshiisuu ka soo gurmaday aniga marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka maraykanka joogo waxay soo qabteen gaar ahaan magaalada ohio state-ka ohio magaalada colombo walaalayaal shacabka soomaaliyeed markii maqleen walaalahooda reer beledweyne dhibaatada gaartay way istaageen magaalo loo istaagay magaalada istaagtay waxaa ka mid ah soomaalida ku nool magaalada columbus state-ka ohio alxamdulilaah masaajidihii waa isu tageen masaajid walba fundraising-a laga aruuriyey kabacdii fundraising publiga la sameeyey waxaana soo ziyaaratay first lady ama hooyada soomaalida ama xaaska madaxweynaha qofba suu u yaqaano ayaana soo ziyaaratay fundraising-ka way ka nagala qayb gashay saa horey u aragteen alxamdulilaah magaalada columbus waxaa laga aruuriyey lacag dhan $120,000 yaa laga aruuriyey shacabka degan oo masaakiinta qaar ka mid oo xamaaliya qaar ka mid professional qaar ka mid aan shaqaynin laakiin waxay jecleedeen walaalahooda inay la qaybsadaan xanuunka su-aaleena hadduu soo noqonaynaa marka lacagii la aruuriyey aawe waa su-aal aad u fiican waaye dabcan lacagaha laba qeyba loo aruuriyey masaajidaha iyo ummadda dhana aruurisay lacagti badi waxay martay laba hay-ad oo aada waaweyn hay-ad layiraa camuud iyo hay-ad layiraa hara ayay martay ani waxaan ka warhayaa hay-ad hara iyo barnaamijkii samaysay waa sheekh dhana meesha loo diray oo barnaamijka inuu ka qayb galo uu asigii indhihiisa kusoo arko waa la diray xagguu tegey wuxuu soo arkayne hadda isla daawanaynaa insha allah halkan maanta waxaan ka qaybinaynaa raashiin lacag marakaneeco iyo daawada ama
waxa lagu buufiyo kaneecada guriyaha looga buufiyo maadaama kaneeca badan ay ka dhacday ka dilacday biyabaxadii ama daadadkii kadib alxamdulilah ilaahay fadligiisa 400 oo qoys ayaa sida shacabka qadir uu sheegay maanta halkan wax lagu siiyay bariina waa la siin doonaa insha allah walaalaha soo dhiibtay sadaqadan iyada ah la soo baxay mataqana sadaqadan meel kasta ay joogaan gaar ahaan kuwa aniga yuusuf ahaan iyo hay-adda haraba lugta naga soo xiray inaan hawshan hubinno in dadka masaakiinta la gaarsiiyo waxaan rabaa insha allah inaan idinku wargeliyo maanta insha allah dadkii masaakiinta ahaa ee aad ugu talagasheen ama masaajid ka soo aruuriya ama xaflad ka aruuriya ama suuq ka soo aruuriya ama online ku soo bixiya ama bangiga inta tagtaan ku bixiya wixii aad bixiseen alxamdulilah gacan fiican bay galeen qaar ka mid dadkii ka faa'iideystay deeqdan ayaa u mahad celiya hay'adda haaro raashin baan waa helay si cadaalad ku jirtaana u helay waana hay'adda haaro iyo maxaan ku raadaa dadka soo dhiiba soo sadaqaysta waxaan leenahay badal khayr qaba allah ha siiyo saa u jeedaan walaalayaal khayr allah ha siiyo sheekhan ka safray mareykanka xagga tegey u tegey si ummadaas u caawiyo dabcan waajib saaran waaye waajibka ummadii lacagta aruurisay way kasoo baxday asaa loo dhiiba asigana waajibkiisu uu kasoo baxay ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha siiyo dembigiisana allah ha dhaafo shaqo fiican uu qabtay lacagtiiniina alxamdulilah xaggaasay aaday waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto gaar ahaan dadka degan magaalada colombos state-ka ohio jazaakum allahu khayran baaraka allah fiikum ilaahay subxaanahu watacaala waxaa idin weydiinaa sadaqadiina ha idin aqbalo ilaahay subxaanahu watacaala waxaa u baxsateen allah idin siiyo ilaahay qof walbo ka qeyb galay ama caqli ha aga qeyb galo ama lacag ha aga qeyb galo ama hadal ha aga qeyb galo ama organise ha aga qeyb galo qof walba meeluu aga qeyb galay qof walbo ka qeyb galay ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro ku xifdiyo asiga iyo caruurtiisa iyo faamilkiisoo dhan wax allaale wuxuu jecel yahay oo khayrna ilaahay subxaanahu watacaala inuu siiyo wax walba oo xunna inuu ilaahay subxaanahu watacaala ka ilaaliyo aamiin idinkana aamiin u dhaha jazaakumullah khayr mahad celintaas ore oo ahaa ee keliya khaas kuma ahan meel walba ay joogaan ummadda soomaaliyeed oo lacagta ka qeyb gashay waa mahadsan yihiin jazaakumullahu khayran waajib saaran ayay bixiyeen ilaahayna waxaan weydiinaa dembigooda inuu dhaafo waxay u baxsadeenne uu siiyo laakiin waxaa jirta dad aan rabo si gooni inaan ugu mahad celiyo si goonina aan ugu ducooyo dadka ugu horeeya waxaa waaye waxaa ila soo xiriiray dad sacuudiga ka shaqeeya waxay tidhi hooyo aniga lacag fiican ma haysti booyeesiyaan ahay nin carabaan u shaqeeyaa faamil carabaan u shaqeeyaa lacagtan ka aruursaday ayaan rabaa walaalahii inaan wax ugu dare halkeen ku diraa wallaahi billaahi ma taqaana hadalkaas أثر فيني و تأثير بدن يقول سمي هذا الكاس بكاس قف أو السجب بويسي إيه أو لعته أروس رأت قاني بويسي ده لبعض الروح هي أت قاني لعكت هذا الربع إني صدق قيسته وأرن أدوان أكسي ده كاس هل قف أما لا وقف ما أهن هاو بدنا سعودي جه جوجان لكن سعودي جه ما أهن مرهميسين قارة حتى والله مصر إجلس وحير مصر وأقانا شقالة في عن حشقف في عن حتى مرهن dadka shaqeeyana lacag badan ma qaataan maca dalik dadka waxay diyaar la ahaayeen inay waxooda ay cunayan inay ka jaraan ay walaalahooda kala la qeybsadaan ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo dembigoodana allah dhaafo waxay u baxsadeenne allah ha siiyo waxaa kaloo jirto qof maamo weyn inay ahayd aan u malaynaa soomaaliya igala soo xiriirtay ma rumaysanaysaa soomaaliyay joogtaa magaaladii ka joogta wallahi ma aqaani laakiin soomaaliyay joogtaa waxay tiri hooyoy waxaan dhegaystay kilibkii yaraya duubtay waxaan rabaa walaalaheena reer beledweyne inaan caawiyo kistan yar ahaayo halkeen u geeya yaan ugu dhiiba soomaaliya joogtaa markaasaa waxaan ku dhahay soomaali maa joogtaa nambarkaa soomaaliya haahay tiri hooyo soomaaliyaan joogaa markaasaa waxaan ku dhahay khayr allah ku siiyo lacagta qofka u diraysid anaa buu soo sheegi doono islamarkii yarkii sheekhii oo hara meeshan u joogaa la xiriiri number uu isiiyo qof oo soomaali u joogo aruurinayo ninkiiyaa numberkiisa iyo telefoonkiisii xawaaladaasoo ugu diraana markaas tira hooyo soomaaliya ma jooga xawaali maxaaga diraa waa runta ahaan dha wac waxaa isugu dirtiin oogu dir khayr allaha ku siiyay arrimahaasoo kale markii dhacaan waad ku faanaysaa dadkaaga waxaa leedahay maasha allah shacbiga soomaalida waa shacbi isjecel waa shacbi qalbi fiican jecel inuu walaalkiisa kala caawiyo meelo qaarkood aan ku xunnahay way jirtahay
لكن أنت كحنا أنت كفي عنا أنت كفي عنا أي بدن إله سبحانه وتعالى شعب جينا هنروح فيديو أنت سنا وحكينا وحواي تربية وناكسن يا قلبي وناكسن يا تقن كوناكسن صومالي ودلتي ديق سنما ذا بحتانك إسعاونا أنت ودلتي إله سبحانه وتعالى وناك هو إلى لي حمانة إله سبحانه وتعالى هك إلى لي أودن بيتي وحنا روينا نروح قف كستو عاويي ولا لهنا ريب بلدوين ميل والبهجوغ جزاه الله خيرا دم بيجيس الله دافو وحو وبحص ديني الله سيو قف كستو او ماش او تغي دات كاس لكتيس او تغي عاويي إله سبحانه وتعالى أسيغني دم بيجيس هدافو ولاس كستو هاين الله كقاضو دختر كستو او تغي اما نيرس كستو او تكتي قف كستو او تغي ماشو دا عاوي سيربتا نقطة عاوي ما داسي إلهي سبحانه وتعالى ها عاوي والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه وحان كالور هو يعني قف كستو ولا لها مروكته هايستي كقاضي إلهي سبحانه وتعالى ها كقاضو مروكته هي والور كسودو ولا ليس أغفر حي إلهي ها كفر حي أسيقان قالوا أحكاران هبا إنهم كدر أرنتي ولي والا شقينو يا ولا ليه ولي ميشي ويجوغان لبات هذه وايراتي الحمد لله لكن ولي داتك باهيدة ويتاقن تهي قفكي ربا إنو عاويو قفكي ربا إنو أتاقو قفكي ربا إنو وحلا سوقبتو ولي ويفورن تهي هلو أتاقو ولا ليهينا هلا عاويو هلا قرب استاقو نيد هلا ورسو انتا سان كدر دار مينا مانتا جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم إله درتي سيدي جعلها إله جنتها نو كل ميو دنبيجينا الله دافو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.